soo dhawaada warka galabnimo ee caleensida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe share gombolka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo arbacaha qodobo xasaasi ayaa noo soo socda fadlan nala joog maanta ayaa loo gudbiyey mooshin xooggan golaha shacabka federaalka soomaaliya islamarkaasina 130 xildhibaan ay ku saxiixan yihiin mooshinkaas oo ah in 13 senator ay helaan aqalka sare ay ka helaan gobolka banaadir halkii awal yiri 7 qofood si kastaba ha ahaatee dadka xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeedo gobolka banaadir ayaa si weyn ugu hor yimid 7 senator ee hore loo iclaamiyey islamarkaasina iminka la doonayo in 13 laga dhigo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa loo gudbiyey mooshin xasaasi ah oo ku saabsan kuraasta aqalka sare ee gobolka banaadir islamarkaasina dabada ay ka riixayaan rag caan ah oo xildhibaano u badan mooshinka loo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa lagu dalbaday in kuraasta aqalka sare ee gobolka banaadir la gaarsiiyo ilaa 13 senator maadaama lala mid dhigayo gobollada dalka kale ama maamul goboleedyada mooshinka ayaa waxaa saxiixay ilaa 130 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka soomaaliya waxaana guddoomiyaha loo gudbiyey asiga oo saxiixan islamarkaasina 130 ay yihiin xildhibaanada mooshinka gudbiya ayaa ku doodayay inay lagama maarmaan tahay in gobolka banaadir uu helo saami lamid ah kuwa maamul goboleedyada maadaama muqdisho ay tahay caasimada dalka islamarkaasina 3 milyan in ka badan ay ku nooshahay dhowaan ayaa la filayaa in baarlamaanka uu cod u qaado mooshinka waxaana jiro olole xooggan oo iska soo horjeedo oo ku saabsan mooshinkaasi waxaana la saadaalinayaa in la saxiixi doono maadaama xildhibaanada mooshinka gudbiyey ay wadaan dadaalo xooggan islamarkaasina ay tafaha u xirteen in halkaasi ay guulka gaaraan gobolka banaadir ayaa markii ugu horreysay matalaad ku yeelan doono aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya sida ay ogaatay ama sida ay go'aamiyeen guddiga wadajirka ah ee diyaarinta xeerka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka guddigan oo ka kooban 14 xubnood ayaa go'aamiyey in gobolka banaadir uu aqalka sare ku yeesho 7 xubnood waxaana ka hor imaaday siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka banaadir taasoo keentay in mooshinka maanta la gudbiyey islamarkaasina la doonayo in halkaasi 13 laga dhigo si kastaba ha ahaatee haddii laga soo horjeesta xataa waxay haystaan 130 xildhibaan oo saxiixan maadaama koorumka uu aad u buuxsamin oo islamarkaasina in ka yar 200 oo xildhibaan ay xaadir tahay 130 hadday saxiixeenna waxaa qasab noqonaysa in halkaasi ku guuleystaan laakiin haddii oo xildhibaanada wada dhammaystiran ay yimaadaan 130 haddii ay kasoo horjeesato halkaasi ayuu ku buriyaa si kastaba ha ahaatee waxaa la leeyahay aqliibeed ayay maanta ku heleen islamarkaasina 130 inta soo hartana aad ayay u yar tahay xildhibaanada oo 5 BR lasoo dhaafay si xiriir u kulmiyey ayaa laga yaabaa in ay u saxiixaan gobolka banaadir in 13 senator ay ku yeeshaan aqalka sare dhinaca kale wafdi ka socday DSS oo soo gaaray magaalada beledweyne iyo waawaan halkaasi ka socota wafdi ka socday dowladda deegaanka soomaalida itoobiya uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka shabeelle aadan axmed sooyaan ayaa waxa ay soo gaareen magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan iyada oo hada halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey wafdiga oo ka yimid magaalada feerfeer oo ay u tageen guddoomiyaha gobolka hiiraan ee maamulka hir shabeelle iyo kan dowladda deegaanka soomaalida itoobiya xalinta colaad beeleed halkaasi ka jiray ayaa waxaa beledweyne kusoo dhaweeyey maamulka gobolka hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waa markii ugu horreysay oo wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka shabeelle uu socdaal ku gaaro beledweyne si loo dhammaystiro xiisadda ka taagan waqooyiga gobolka hiiraan xubnaha wafdigani ayaa waxa ay kulan la qaadan doonaan maamulka gobolka hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka islamarkaasina ka wada hadli doonaan ugaaska beesha xawaadan ay la kulmi doonaan ayagoo halkaasi ka wada hadli doona colaadda in badan soo laalaabatay maadaama mararkii u dambeeyey halkaasi dad beeraley ah halkaasi ay lagu dilay halka kale qaar kalena ay ayagana wax dileen si kastaba haatee in muddo ah ayaa halkaasi laysku dilayay waxaana la doonayaa in gebi ahaanba lasoo afjaro deegaanadii lagu dagaalamayey dhinaca kale madaxweyne farmaajo oo magacaabay taliyayaasha ciidamada badda iyo dhulka soomaaliya asigoona kala bedelay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa magacaabay sareeye guuto cabdixaamid maxamed dirir oo hore u ahaa taliyaha ciidanka lugta dhulka ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidamada badda waxaa isla wareegtada kale loogu magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidanka lugta ee dhulka ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya sareeye guuto cabaas amiin cali oo isaguna hore u ahaa taliyaha ciidanka badda xoogga soomaaliyeed madaxweyne farmaajo ayaa taliyayaasha xilalka loo kala wareejiyey la wadaagay kalsoonida uu ku qabo howlgudashadooda iyo in ay yihiin saraakiil sii xoojinaya kaalintooda ku aadan dadaalada dib u dhiska ciidanka waxa uuna u rajeeyey eebbe inuu u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee hor yaalla islamarkaasina indhaha soomaaliyeed ay wada eegayaan maadaama badda la doonayo ciidamada badda in ay soo celiyaan sharaftii ciidamadii baddii ee soomaaliya sidoo kale ciidamada lugta ayaa la doonayaa in gebi ahaanbay cagta ay mariyaan ururka al-shabaab
wareegtooyinka madaxweynaha oo salka ku haya dadaalada joogtada ahi ee sare u qaadista amniga iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida ayaa soo baxday talaado marka ay tahay taariikhduna ay ku beegneed 23 Juun 2020, waxa ayna ku dhaqangelaysaa faafinta rasmiga ah islamarkaasina madaxweyne farmaajo marka uu soo saaray islamarkaasina saxiixay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne farmaajo ayaa la leeyahay waa ay ka go'an tahay in uu xoojiyo ciidamada lugta iyo ciidamada badda islamarkaasina uu doonayo in sharaftii Soomaaliya dib u soo celiyo. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi oo ku eedeeyay madaxweyne Farmaajo iyo Mursal inay ka been abuurteen sharciga doorashooyinka islamarkaasina dalka gebi ahaanba ay ku wadaan meel god ah, hadaatee khiyaano ayay isku bahaysteen waxa ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya, labadan birina waa sharci darro ayuu yiri. Afka ayuu furto waraaqadna ayuu soo saaray guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi. Qoraal naqdin ah oo maanta ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Aqalka Sare mudane Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in si kutalagal loogu been abuurtay sharciga doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha Cabdi Xaashi ayuu ku sheegay in sharciga uu hadda ka doodayo baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay mid been abuur ahi oo qodobo badan laga bedelay, islamarkaasina ay doonayaan filla Soomaaliya inay gebi ahaanba qodobada ay doonaan halkaasi ku darsadaan. Waxaan nasiib xumo ah, ayuu yiri xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay garan waayeen in qoraalkii loo qaybiyo uu yahay mid been abuur ahi kana duwan kii ay horay soo gudbiyeen guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee loo xil saaray soo dhammaystirka xeerka doorashooyinka qaranka. Hadalka ka soo yeeri guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ka dhigan yahay dooda ka socota baarlamaanka mid aan sharci ku fadhiyin kana tarjumaynin xaqiiqda ka jirta dalka. Dhanka kale, waxa iyadana muuqata in dalka uusan ka jirin mucaarad aad taya u leh ama aragti leh oo ka falcelin kara khiyaanada ay ka wadaan ama ay wadaan Khayre Farmaajo iyo Fahad Yaasin Mursal Muuday. Si kastaba ha ahaatee, raggaasi ayaa isku bahaystay in gebi ahaanba sharciga doorashooyinka ay gebi ahaanba dabagidiyaan. Cabdi Xaashi oo lagu tiriyo odaga sharci dejinta dalka Soomaaliya maadaama safiirada Mareykanka, UK iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay ku sheegeen Cabdi Xaashi inuu yahay odaga Soomaaliya isla markaasina sharciga iminka uu ku fadhiyo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay xaqiiqda jirta waxyaabaha laga doodayo waa been abuur, isla markaasina waraaqa ay soo qortay filla Soomaaliya ayaa loogu qaybiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kuwii labada gole ay soo diyaariyeen gebi ahaanba waa la bedelay. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxa ka soo bixi doono ama hadallada ka soo yeeri doona xildhibaanada oo shalay iyo maantaba fadhiya isla markaasina dood culus ka leh arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, Soomaaliland oo sii deysa fanaaniin ku xirnaa magaalada Hargeysa oo hablo u badan, xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta xabsiga ka sii deysay laba fanaan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Hargeysa. Fanaaniinta la sii deeyey ayaa kala ahaa Barwaaqo Qalanjo iyo Xamde Qaali ayaa muddo ka badan laba bil ku xirnaa xabsi dhexe ee magaalada Hargeysa. Sababta loo xiray ayaa horey waxaa loogu sheegay inay la xiriirto safar ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay ku qabteen bandhigyo faneed kadibna xabsiga la dhigay markii ay ku laabteen gudaha magaalada Hargeysa. Labada fanaan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay xorriyadooda dib u helaan iyagoona u mahad celiyay dadkii ka qayb qaatay siidayntooda. Arrintani ayaa ku soo aadaysa iyadoo shalay Soomaaliland ay ogolaatay isku socodka koonfurta iyo waqooyiga kadib wadahadalladii lagu qabtay dalkaasi Jabuuti. Dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii Soomaaliland ay xabsiga ka sii daysay wariyaha caanka ah ee Cabdimaalik Muuse Cordoon oo muddo u xirnaa xukuumadda maamulkaasi islamarkaasina hogaamiye Muuse Biixi. Si kastaba ha ahaatee, fanaan iyo wariye iyo inta badan soo aada magaalada Muqdisho islamarkaasina halkaasi xafladaha ka qayb galo si toosa loo arka marka uu kusoo laabto Hargeysa, si toos ayaa xabsiga loo dhigaa. Dhinaca kale, hoos dhac weyn oo ku yimid kiisaska cudurka caabuqa 19 ee gudaha Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka caabuqa 19 gudaha dalka oo aada u sii dhacaya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in dalka laga helay 23 kiis oo caabuqa 19 24 kiis ay lasoo dhaafay. Meelaha laga helay ayaa kala ah Soomaaliland 18 xubin iyo 5 kiis oo Muqdisho laga diiwaangeliyey, iyadoo deegaanada kale ee dalka aan laga helin kiisas cusub oo la xiriira cudurka caabuqa 19 oo qoraal ahaan lagu soo sheegay islamarkaasina ilaa iminka aysan jirin wax soo gaaray wasaaradda caafimaadka oo laga diiwaangeliyey gobollada dalka. Wasaaradda ayaa sheegtay in cudurka 24-kii saaci lasoo dhaafay ay ka bogsadeen 11 ruux, taasoo tirada guud ee bogsashada ka dhigaysa 828, halka dhimashadu ay weli marayso 9 qofood.
wadarta guud ee tirada 419 laga helay ama laga diiwaan geliyay dalka ayaa gaaraysa 2835 qofood. Waxaana u muuqata in cudurka uu haatan ku socdo marxalad gabaabsi ah oo dalka oo dhan isla markaasina gebi ahaanba uu sii quusayo. Si kastaba ha ahaatee, ummadda Soomaaliyeed Allaha ka badbaadiye inta ku hartayna Allaha caafimaad siiyo. Waxaana rajaynaynaa gebi ahaanba in la waayo gebi ahaantiisaba laga waayo dalka Soomaaliya cudurka caabuqa 19 oo dhibaato farabo aan ku haayo iminka adduunka oo idil.